shirkadda fuuxle ayaa soo bandhigtay wax soo saarkii ugu badnaaya calafka xoolaha kaasi oo laga sameeyey dhirta garanwaaga iyo buushaha oo la isku daray. Shirkaddan ayaa maanta soo bandhigtay wejigii koowaad ee samaynta calafka xoolaha, waxayna bil gudaheed ku samaysay 183 tan, iyadoo shirkaddu dalab ka helaysa hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee VSF Germany. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Muuse oo ku hadlayay magaca shirkadda fuuxle, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u soo saareen calafka xoolaha iyo muhiimaddiisa. Labadii arrinba garanwaagu wuu koobsaday oo geedkan brasaibiska la yidhaahda khatartiina weyn ugu yahay oo dadkii iminka waa fahmay. Inkomkiina waa laga sameeyey oo geedkii garanwaag ahaa baa la iibsanayaa. That means dhaameelkiisii baa la iibsanayaa. 125 ka dhaameelka garanwaaga ka samaysan waxa laga sameeyey waa iniintii baa la burburiyey oo waa la ridqay. Macnaheeda haddii iniintii la jebiyey geed danboo dhalanaya ma jiro, oo iniintii waa la kala jebiyey, cunto ahaana waa loo isticmaalayaa. Halkii awal uu dhaameelka markuu sidiisa u cuno neefku markuu saalaado uu dib u soo baxayay, geedkii dib u soo baxayay uu faafintii ka qayb qaadanayay, taasoo dadkeennuladii ay reer guuraa yihiin oo aad garanaysaan intay adhigii sanadkanna meel joogaan, sanadka dambena meel joogaan, oo faafintiisii uusaa ku soconayay, waxay taasi joojisay. Markii dhaameelkiisii la shiiday, faafintii bay si dhab u joojinaysaa. With few yearsna waxaa lagu arkayaa feedbackiisa. Taas waxaa suuro gelinaysa research-yadii laga sameeyey, lagu soo bandhigay with the 2013 iyo 2015 iyo 19 saddexdaa sanaba waxaa ka soo baxay saddex warbixinood oo kala duwan oo foo ay horkacisay. Brasaibiska si gaaru muhiimad u yahay oo maadaama annaga kambani ahaanna aanu devicesiskiisii iyo warshadihiisii ridqayay aanu diyaarsanay, deegaankii iyo cid walboo lug ku lehna uu maxaan ku idhaahdaa ay dee muhiim u tahay in dhibaatada lasoo afjaro, si gaaray noo farxad gelinaysa inaanu ku faano, inaanu annana xalkii qayb ka noqonay oo mishiinadeedu u qaabaysanay iyo warshadeedu u qaabaynay habkii iniinta kala jabinaysay. Taasoo aanay ahayn wax maanta maxaan ku idhaahdaa aan odhanayno cidda noocaasaa looga sii horreysay, laakiin brodhaga intaa leeg ee 183 tana oo local ah oo organic ah oo wax dalka gudihiisa lagu sameeyey ay tahay maanta waxaanu barbilownay. Aanuna jecelnahay inay ganacsataduna sidaasi leeg ay soo galaan, waayo suuq xidhan oo maxaan ku idhaahdaa kooban maaha. Laakiin waxaan aafadan haddaynu wada dhex galno oo xoogga la wada saaro, wax badan baa furfurmaya. Competitionkuna wuxuu fiican yahay, halkaasoo kale uu ku fiican yahay. Marka waxaan jecelnahay inagoo hirgelinayna wax soo saarka cuntada xoolahana kor u qaadayna inaynu taa dhammaanteen iska wada kaashanno. Si gaarana aan uga mahad celiyo hay-addii fikriyan annaga maskaxdan nagu shubtay VSF Germany oo iyadu sababtay amountigan laysku daray, waayo weight franku waa 75, brasaibiskuna waa 25. Markii aanu kala sheekaysanay si gaara annagoo involved ku ahayn fiilkan, waxay noo sheegeen macaanka badan ee garanwaaga uu geedka garanwaaga ahi leeyahay si loo yareeyo in weight branka la badiyo, taasoo sababaysa mixikiisa inuu full nitrate noqdo, taasoo sababi karta markaa inuu geedkii ka helo element walba inuu xoolihii ka helaan element walba oo ay u baahan yihiin. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa iyaga iyo fikirkooda iyagaan u dhaafi doonaa siday ugu dhiraandhiriyeen, laakiin annaga intii ay noo sheegeen aadna waan uga faa'iidaysanay, waanuna ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale si gaara asa business maaha tandarkan oo keliya inaan macnaha iyagoo ahaa inaanu iibino oo 183 tan keliya aanu diyaarinay, laakiin social life-ka caadigaa baan ku beeskarayno, kuwii geela dhaqanayay, kuwii xoolaha dhaqanayayba si guud oo normal ah bay nooga iibsanayaan oo iskooda aana cidina infoidfood garayn. Inaha markaan kaga baxo geedka iyo maxaan ku iraahdaa arrimihiisa, waxaan jecelahay inaan hal qodob ka taabto maxaan ku idhaahdaa request-ka aan u gudbinayno dhammaan qaybihiina ka soo qayb galay, nagala soo qayb galay. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye aafada geedkani leeyahay brasaibisku waan isla garanay. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaan marketkiisa iyo wacyigelintiisa in kor loo qaado si guudna looga wada tashado, loona sameeyo clusters u gaara oo geedkan involved ku ah.
marketing kisi, salahani mikafow, training kiba samaysay, machine di bayu kentay, dadki roller area hajoge bayu ku tababartay inay social life ku ay waxa wax kasoo saar ka samaysta. Taa halka waxa ka dhiman kaliya marketing koodi inay loo helo oo def maxaa ku dhacdaa and the man hay'adaha la xidhiidha kor u qaadida cuntada xoolaha ama kaydka cuntada xoolaha inay sameeyaan inay marketingka localka dependisku ahaadaan halka calafka xoolaha dibadda laga keeno aynu gudahan dhiiri gelino taasu yahay requestka iyago wasaarad ahaan iyo wasiirka mar labadaad baan ugu mahadcelinayaa iyo dhammaan cidda ka soo qayb gashay sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina shirkadda fuuxle ku bogaadiyay tallaabadani mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda wasaaradaha deegaanka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga iyo weliba mas-uuliyiin ka socda hay'adaha VSF Germany FOW iyo dhammaan ka soo qayb galayaashii madashaasi ku sugnaa mashruucu wuxuu ahaa mashruuc oo foreign office ay bixiyeen foreign office waa foreign Germany foreign office oo la kaashaday oo iskala qayb qaadanayay fulinteeda saddex hay-adood oo kale oo aan VSF Germany ahayn oo ka mid ah WHH iyo Concern Worldwide iyo Handicap International. Waxa ka mid ah activity-da laga qabanayay mashruuca wuxuu ahaa livestock feed supplement ama in xoolaha in la siiyo waxyaalaha kobciya caafimaadkooda iyo nutritionkooda laftigeeda oo ah muxuu ahaa wheat bran iyo brosorbis ama wheat bran iyo garawaa ayaan isku darnay oo shan iyo labaatan percent oo garawaa iyo todobiyo boqolkiiba todobiyo shan iyo todobaatan oo muxuu ahaa wheat bran ayaa la isku daray. Marka aad ugu mahadsan yihiin fooxliyo ay soo gudbiyeen ayna ka codsanaya contract ku qaateen oo boqol iyo saddex iyo sideetan tan ay soo gudbiyeen welibalena waqti aad very limit ah oo bil gudaheed ay kusoo gudbiyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin boqolkiiba boqol. Marka ugu horeysa introductionka laga bixiyey horta waa run wheat brosorbisku aada buu mushkilado badan buu u leeyahay xagga xoolaha welibanana negative impact buu ku leeyahay ama wuxuu ku leeyahay fal aada u xun marka xooluhu ay cunaan siduu idii sheegay axmed wheat branku aada buu very macaan buu u yahay xoolaha xoolahana wuxuu u sameynayaa hadday aada u badsadaan inuu ilkaha ka daato inuu nervatic problem inuu u sameeyo taasoo ka caawinaysa inuu muxuu ahaa dadka muxuu ahaa taasoo ka caawinaysa nutritionkeedu horta waa very high. Marka waxaa la doonayay in layro kobciyo ama laga ilaaliyo waxyaalahaasoo kale waa 25% inaanu ka qaadanay only inta kalena ay ku buuxinano wheat branka si u sameyso balansiga. Markalena aada iyo aad bay u mahadsan yihiin fooxle iyo kasoo qaybgalkiina wasaaradda iyo hay-adaha aada iyo aad bay u mahadsan tihiin ilaa qaraadisiyo boqolkiiba boqol. Waxaad bay noo tahay aniga iyo kulliba magacan ku hadlay hay-adda FAW inay ka qayb qaadato hawshan ama soo kasoo qayb gasho munaasabadan. Marka kulliba FAW sidii meesha laga sheegay hawshan waxay qayb bay ka ahayd xagga hore waxaana jirta marka laga reebo tababarkii axmed sheegay mashiinis baa jiray furfuriya geedkaasi idonnow inaa kuwa ka mid ahayd inay kala ma garanayo laakiin waxay ka mid ahayd fikradahaasi. Waxaa jira marka halkaasi raacsan gobolka wadweyne in qiyaastii meelo fara badan ay ka mid tahay beerato iyo tiimkaniba halkay kasoo saareen hawshan inay ka hawlgasho FAW ugana hawlgasho yacni ka faa'iidaysiga khayraadkaasi sidii loogu bedeli lahaa wax faa'iido leh. Waxaana jirta runtii horta wax lagu farxo oo aada u fiican in dee wax laga faa'iidaystay oo qofku uu kusoo gaaray heer ilaa uu ganacsade inuu qofku dee entrepreneur oo kale uu noqdo wixii iibkeenaba marka
إنه هو تين تبطن وده كينو وحاول قرن أمان إنه هيبدأ حور دقته دقاله إنه وح لي رضوح وين طول كده شنيت باتن وح كسر ليسين حولها نور مركي دي بلو يجح حولها وح شرتاء وح مشكلة دود أبوي وح هاي عند حق عن تده حولها مركها واحد مودتين إنه إنه حقا كسر كمان إنه مك مركها دي حولها نقرب بالأمان أنا قرنتي تدي بدنا كهنا إلا إمك ككيني شرني أنا ما فيك أي بيسك لدون لو ولبا إنت طبعاً في الأيام هذه سيدا نوع كلا إن لا سمين كرو مركا داو دور نوع كلا دوان وآه عرفك أنا ككيني شرني تدي بدها مركا هذه لو كلي له لو وحنا ملنا يا إني كاي دي واحد كستا مركا لو يجاي كاي يعنانش مركا وهاولو بحان رنتي إن أدو دي رجليو aad no looga qayb qaato fawlo kulli macaayib kooni ibsan jirro insha Allah waxa filayaa inaan anagu leeyna ka ibsan doono bari ha dambe kimiyada no quantity gano kala iyo in ka badan ba inta kadib sidaan ii sheegay waxa dhacday inaanu bari khubro badan oo ka socotay wasaaradda iyo qolka experts ah in la faaqiday oo la eegay maxaa dhibaatada haysta ee xoolaha waxa dhacday major challenge iyo waxa jira waa animal fear oo aan inta badan ku filnayn oo haddii abaaruhu dhacaan oo kale iyo xataa aan ku filnayn sidaa daraadeed xoolo badanay nooga baxaan marka waxa laga yaabaa inay dad badan xoolo dhaqatada imi kadib xooluhu dhaqaan maadaama haddii arrinka la xaliyo ah cuntada marka insha Allah adban marka la idin salaamaya waxa uu leeyahay in mukayno muhiimsan si marketing loo helo on quality la shirkadda ma yaan ee fuxuna kan bani waxa uu VSF na yaad u caawisay in yani waxa uu qolana exact hadan ku qolay yani kuwan oo kale in qolo yani composition ka yani uu ka kooban yahay waxani energy han energy protein vitamins de kuchar minerals de kuchirad in lagu qoro ay da ka muqato yiin yeen chawan ka ma yani qodna tii qodna yaa yabrihmu ya baajis sibrutu inta da baajis kaban tolo ifu lajashin rates bi leeyin geela iyo looda iyo anigu halka ma yana sidde u wada faan sefer ni parkan marka la eego yani efficiency ga baajis sibrutu ay ala laha technical term ku fiilkan xoolaha u kala leeyahay energy contentku waa halka boqolayahay iyo energy kilocalorieseabamagajuud fadargo waxaa kaloo muhiima in lagu daro in yani dee vitamin cminalse baa loo baahan yahay fiilka yani dee energy protein kuma koobne waa loo baahan yahay de xoolo waxa baahan minerals iyo vitamins iyo waxaas haddii supplement loo siinayo gooniya iyo haddii dee fiilkan uu ka fargalayn iyo qudur waa waxyaabahaas oo dhan in yani marketability-ga ama kala ga iibinayo dee international ama dee gudahaba waa in qofka arka qofka iibsanaya dee uu arkaa in faa'iidada uu ka helayo magalada saacin fiilkan koska qulooda I don't know dee koska qulisu yahay yani dadka ima kar karayaan iibsan karayaan affordability-ga muhiimaysa qulisu in qofki dee rimiga uu iibsan karayo hadduu marka jiraan dhaco inta jawaab iibsan karayo isla bixinayo iyo markasa la siin maayee een waxa kala muhiimin dadkan caanaha khaasatan kun beldeer kun de dad ala kubiya in lagu encourage gareen ibsadan oo yani there was some promotion yani events oo yani wada ka industry si in ibsadan oo lagu encourage gareen wasaar yani wuxuu dadka door ka ciyaarto private sector ku ibsado yani marka waxa ay noo hadhay imka yani promotion ku sameeyay si wixii u fidin lahayn oo u market gareen lahayn oo si efficient ah oo yani the logical cost issues iyo waxaas oo dhan iyo faa'iidada uu leeyahay yani intaas oo miisaan haddii la siiyo ma la ilaahaa shan boqol ama half kilo of that feed neef la siiyo laa ma ariya intaas uu maalintii kordhiya miisaankiisu oo dacadaan oo dee wax kaloo muhiima in lala shaqeeyo jaamacadaha oo iyagaa dee testkaas sameyn karaya ama research centers-ka jaamacadaha khaasatan xoolaha iyo beeraha iyo in iskaashiga wada yeeshaa dee shirkaddii si ay
inaad aydin ku dayano mid kaloo kan lamid ahna keeni koowaad waxaan qaadanaynaa inuu waxaan wixii noo tarayo oo aynu baahiyo badan kaga baxay garawaagan dhibaato badan buu inagu hayay dad badan baa isku dayay inay garawaagan balaayo wixii uun ka sameeyaan inamaa jiro wixii uun ka sameeyey qofba dhinacbuu ula kacay laakiin laaya hadda haddana wax midha dhalay oo muuqan kara oo dee farahan leh maanta ka horkamaynu arag ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dowladdu calafka xoolaha dakhli bay ku bixisaa lacag bay ku bixisaa bajar bay leedahay waa la iibiya anaga lafteenu dadka waa ku caawinaa marka intii meel fog laga keeni lahaa dadkeena xoolaha dhaqday imika xoolaha inuu soo noqona waad ogtiinoo hargeysadee iyo somaliland oo dhan dadkii maaragtay dibadaha dib uga soo noqday waaba geel iyo xoolo wada dhaqday oo u baahan inay calaf siiyaan marka hata muhiimadda lehay rabna inaanu hubsano wax weeyaan intayn laagu neefku ka qaadan karayaa intayn laagu ka cuni karayaa waqtiyadeebu markuu qaatay yacnihi wuu ku filaan karaa mise saacadood buu ku joogi karaa taasun baa laysala kaashanaya laakiin waxaan idin leeyahay waxaad qabateen wax badan waxaana keenteen wax fiican waxaad soo saarteen wax soo saar badan waxaanan rajaynaya inay somaliland ka kafargalayn doonto dhibaatooyinka ka haystay calafka xoolaha aad iyo aad baad mahadsantihiin waana soo dhaweynayaa hay-adda maalgelisay Nuruddin Shimbir, Hargeysa.